iyadoo ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ay galeen maalintii labaad ayaa xisbiga muxaafidka kulmiyo ee ahayd maalintiisa koowaad ee ololaha ay taageerayaashiisu ku soo bandhigeen magaalada Oodweyn ee cududooda taageero, waxaana taageerayaashan oo ah kuwo tiro badan isla markaasina ay hor socdeen murashixiinta xisbiga muxaafidka kulmiye ay socdaal ku marayeen jidadka magaalada, kuwaasoo ay taageerayaashu ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageersan yihiin murashixiinta ka sharaxan xisbiga muxaafidka kulmiye. Ugu dambeyntiina waxay isugu soo biyeeshubteen goof gaara, waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha guddoomiyaha xisbiga muxaafidka kulmiye ee gobolka Daadmadheed iyo qaar ka mid ah murashixiinta, waxaanay bulshada kula dardaarmeen inay ugu heliyaan codkooda maalinta doorashada. Taageerayaasha xisbiga kulmiye meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Daadmadheed, waxaan hambalyo u marinayaa awoodda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mar labaad. Waxaan leeyahay waa sidaas iyo sii ka sii badan. Waxaynu ka abaal gudaynaa maanta waxqabadka xukuumadda. Waxqabadka waxa weeye idinmaanaan dooran oo idinmaanaan soo sharaxin inay idinku wax qabsataan. Waxaanu idin soo sharaxnay ee aanu idin soo dooranay ee nin walba loo soo xulay inuu wax ka qabto gobolkiisa. Kaysaan maanta wax loo baahan yahay oo weli looga baahan yahay inay maanta fursadda ka faa'iidaysataan idinkoo isla helay madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland ee mujaahidka iyo mujaahidiintii kale ee ururka SNM oo maanta midoobe oo wada israacsan. Waxa la idinka baahayay waxa weeyaan halkan waxyaabaha muhiimka aan doonayn inaanu ka ballan qaadno. Haddaanu xisbiga kulmiye nahay xildhibaanadiisa, waxyaabaha ugu muhiimsan ee baahida ee gobolkeenna ka muuqda waxa weeyaan master balaynka kowka, ilaha dhaqaalaha ee gobolkeennu leeyahay inaan kor u qaadno, waxbarashada iyo caafimaadka dhammaanaan taabagelino. Biyola'aanta gobolkeenna haysata waa ogtiin in ceel xumo loogu aruuro se tuulooyinka waa ogtiin. Waxaanu ka dagaalami doonaa, aanu xooga saari doonaa. Waxaa tihiin dadkayga wanaagsanaa, waxaa tihiin dadkayga aanu codka ka doonaynay, waxaa tihiin dadkayga aanu u sharaxnayn aanu doonaynay dantooda iyo arrimahooda ka shaqeeyaan ay ku matalaan. Hadday horumarka tahay gobolka, hadday bulshada ay qaybahooda kala duwan tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay, hadday amniga iyo nidaamadiisa tahay, hadday kor qaadista iyo dhaqaalaha tahay, waxaa tihiin walaalayaal, dadkii aanu ku matalaynay ee aa u doorateen inay idinku hogaamiyaan idinku horkacaan. Kaxiga waanu sharaxannahay weli, laakiinna maydaan dooranin. Waxaanu nahay musharaxiin, laakiin waxaanu diin ballan qaadaynaa markaa noo codaysaan afartiina noogu hiilisaan inaanu baahiyaha Oodweyne yaalla aan wax ka qaban doona haddii ay ka dhigo. Dhammaanteen waa inaynu taageernaa xisbiga xaakimka, aynaan noqonin mucaarid, waayo mucaaridnimadu haddii aad saaca Oodweyne mar walba uu mucaarid noqdo waddanka kale wuu inaga dheeraynaya. Maanta waa aragtaan horumarka Oodweyne ka taagan, waa aragtaan waxqabadka xukuumaddu inoo samaysay. Waxaan ku leeyahay dhadhanka ka baxda waaba kala liqayn. Idinkuna waxaa idin leeyahay farta noogu hiiliya waa inaa codkana siisaan, codkaanu marti idinka nahay. Waxaan idin leeyahay marka hore ha noogu dooranina reer, ha nagu dooranina ilaahay darti nagu doorta, waxqabad oo aan usoo kordhin nagu doorta. Rag baa ku ololeynaya reernimo iyo qabiilnimo, qabiilo meel loo wadi maayo oo dunaqaasa dhigtay qabiilnimada ku ololeynina ilaahay darti nagu doorta reer Oodweynow. Haddaa ilaahay darti ku dooran weydaa waxaa qabiilnimo ka doorataa meel loo wadi mayso qabiilnimada meel dhiga inagaga tiiriya horumarka oo maanta ka waa shaqaynaysa u dhuntii dhammaantiin. Sabad Cali Axmed, wararka telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeer kuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account
كحرها كون كاجا دهب شيل بانك انترناشنال اديك عصر جاي اي دهب اديكو استعمال اي موبايل كاجا سمتل وحال اديك اي دهب لعقو قدري كتا اكون كاجا لعقنا لقاقا صدري كرو سي توسنا وقاس عن كرتيد لغدقاقا اكون كاجا دهب شيل بانك انترناشنال كو استعمال موبايل كاجا سمتل اديك عصر جاي 4G او حواريه سؤال وصر اي يكون استعمال ميل كستا اي مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa Dahabshiil Group